ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta fuliyay howlgal qorsheysan oo ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga iyo isu socodka wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo gaar ahaan tuulooyinka iyo deegaanada ku xiran degmada Walaweyn waxaana howlgalka wadajir u hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre taliyaha ururka 64aad iyo abaanduuliyaha ururka 4aad guutada 16aad ee Danab gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha ciidan ee howlgalka horkacayay ayaa wareystay shacabka ku dhaqan tuulooyinka ay ciidanku gaareen Maxamed Ibraahim Barre gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa faahfaahin guud ka bixiyay goobaha bartilmaameedku ahaa dhanka kale gudoomiyaha Barre ayaa carabka ku adkeeyay in maamulka gobolka uu hormuud u noqon doono ciribtirka kooxaha argagixisada howlgal lagu baacsanayo nimanka nabadiidka ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada weyn ku hayaan baaqa ay soo jeediyeen madaxda qaranka heer dawladda Koonfur Galbeed ama heer federaalba ay ku baaqeen in nimankaasi nabadiidka la dagaalamo lagana xoreeyo deegaanada ay ku sugan yihiin Soomaaliya idil guud ahaanteeda khaasatan Koonfur Galbeed annagana waxaan diyaar u nahay haddaan nahay reer Shabeellaha Hoose xoreyntaasi inaan qaybta ugu weyn aan ka qaadano waan bogaadinaynaa waxaan rajaynaynaa howlgalkaas inuu sii socon doono nabadiidkana meel ay ku harsadaan ama ay ku hergalaan inaysan heli doonin waxaana goor dhow inoo bilaaban doona howlgalka lagu baacsanayo gobolka Shabeellaha Hoose looga xoreynayo sidaan ognahay gobolada Soomaaliya khaasatan Hirshabeelle iyo Galmudug ay howlgalada hadda ka socdaan oo dawladda federaalka ay horboodayso mar dhowna waxa bilaaban doonaan howlgalada laga fulin doono gobolada Koonfur Galbeed ee ka kooban tahay iyo Jubbaland annaga reer Shabeellaha Hoose hadaan nahay waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku noqon gobolka ku dhaqan ku nool gobolka Shabeellaha Hoose in ay u diyaar garoobaan howlgalkaasi lagu baacsanayo nabadiidka insha Allah mar dhow bilaaban doona yaanan marnaba gabaad loo noqonin nimankaasi nabadiidka ee dadka dhibaatada ku haya al-shabaabka waa cadawga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed waa cadawga koowaad ee ummadda shacabka gobolka Shabeellaha Hoose waxaana annaga diyaar u nahay inaan iska xoreyno heeriyada cadawgaasna iska qaadno gobolka Shabeellaha Hoose maalmihii ugu dambeeyay waxa si guud kaga socday howlgalla cirka iyo dhulka waxaana dhammaan howlgalladan lagu dilay maleeshiyad iyo horjoogayaal qawaariidta iyadoo xogaha aan helayno ay sheegayaan inay isaga carareen argagixisada tuulooyinka gambaadka u ahaa Aweys Muumin Xasan Aweys Okay warbaahinta qaranka Shabeellaha Hoose